guddiga arimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee golaha aqalka sare oo gudanaya waajibaadkooda ka saaran kor joogteynta iyo xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa maanta xafiiskooda aqalka sare ugu yeeray wasiirka wasaaradda arimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta axmed macalin fiqi iyo xubno la socday kulankan oo la isu dhaafsaday su'aalo warbixino iyo falanqeyn ku saabsan howlaha shaqo ee wasaaradda ayaa si gaar ah waxaa wasiirka lagu weydiiyey arimaha federaaleynta dalka iyo dib u heshiisiinta xaaladaha abaaraha iyo barakacyaasha wada shaqaynta wasaaradda iyo dowlad goboleedyada iyo su'aalo kale oo la xiriira hindis sharciyeedyada wasaaradda arrimaha gudaha quseeya gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha aqalka sare senator deeqa xasan xuseen oo kulankan shir guddoomineysa ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ugu mahadcelisay sida tokon oo ay warbixinta ugu siiyeen howlaha shaqo ee wasaaradda iyo jawaabaha ay ka bixiyeen waxaan runtii ka wada hadalnay waxyaabo badan iyo howlaha shaqo ee horyaala wasaaradda oo u badan howlo hortabin u leh horumarinta iyo hagaajinta dowlad wanaagga waxaan uga mahadcelinayaa sidii faahfaahsaneed noogu warameen xaaladdaas iyo shuruucda waxqabadka wasaaradda arrimaha federaalka dib u heshiisiinta dhammaan runtii wasiirka wuxuu soo bandhigay shaqo mug leh oo hagaajinta dowlad wanaagana runtii wax badan ka qabanaysa waana uga mahadcelinaynaa wasiirka waana kusoo dhaweynay golaha aqalka sare iyo sidoo kale guddiga waxaana sidoo kale aan ka wada hadalnay sidii wada shaqaynta guddiga iyo wasaaradda loo hagaajin lahaa wax badanna laysaga kaashan lahaa wasiirka arrimaha gudaha axmed macalin fiqi ayaa ugu dambeyntii warbixin ka siiyey guddiga arrimaha gudaha aqalka sare waxyaabaha ugu qabsoomay dhinacyada dib u heshiisiinta iyo federaaleynta waxaan rabnaa inaan ka mahadcelinno guddoomiye deeqo iyo guddiga xubnihiisa kale aqalka sare shaqada wanaagsan ayay u hayaan dalka runtii halkaasaana dowlad wanaaguna waa sidaas check and balance in lays jeegareeyo shaqadii loo igmaday fulinta inay sharci dejintu ay jeegareyso dariiqii lagu talagalay ma ku socotaa waxaan soo gudbinay qorshaha wasaaradda ee sanadkan 2023 oo runtii qaybana ka fuleen qaybana ay dhexda noo marayaan qaybna weli ay noo dhiman tahay waxaan runtii bogaadinaynaa shaqada aqalka sare oo ah aqal u taagan federaaleynta dalka iyo dowlad goboleedyada annaguna wasaaraddii federaalka arrimihiisa ka shaqaynaysaan nahay marka waxaan ku ballannay inaan horay wada shaqayn xooggan halkaas ka sii wadno laysku sii dhawaado golaha warbixinna la siiyo guddiga uma aragtay hay-ado badan oo wasaaradda hoos yimaada sidaas si lamid ah ay hor yimaadaan guddiga oo shaqooyinkooda u sharaxaan dariiqii saxda ah ma ku socdaan arrimaha ugu muhiimsanaa oo guddigu wax nooga weydiiyey waxaa ka mid ah arrintii abaarihii dalka uu ku jiray sanawaadka lasoo dhaafay iyo shaqada wanaagsan ee laga qabtay dowladda collectively si guud loogu qabtay si gaarana wasaaradda arrimaha gudaha hay-adda hoos tagtay sodma marka guddoomiyaada aad baa u mahadsantihiin waxaana runtii bogaadinaynaa shaqada iyo sida qurxoona dowladnimada leh aad shaqada u wadiin safiya cismaan cabdulla shabeelle tv muqdisho